أبشر حقيقة نبمر وغير يودي مركي ولبنها وأها رجيم كي هوري تغي مركز وغير يودي نحن ساتن أصغو عدالة دولي هلين إنو مرك خار ليه جيري وقتي يجي مال جار غيري ده بيسود وقتي حنون كوي سيا الدنيا ده وعدالة ده كلها يا هي ولبنها هي دولمنها كوي هي حنون كوي سيا ولا غيريو ده أبشر حالي ما كو غيريو ده ويران حن قياسا بعطن دقيقة جنود ويسو جارت كارو كو غيري مسوي إن أنا أسوي حسوي ويردن بيسي عرقتي إن طبعا كده برا رمضان مركي لو جيري هبين هبين هذا كم إذا أفرك كدي وان كلن قاعدنا مال aan ku wada hadalnay waa markaas isku keen dambeysay laakiin taleefanka ka wada soconay bal abshir nagu waran shaqsiyadii si abshir abshir horta inta badan dadku way yaqaanaan nin oo shaqsiyadiisa shaqsiyad aad u wanaagsan asxaabtiisa ay cid la dhaqanta ka sheekeyn karto abshir xaqiiqatan laba mar uu geeriyooday markii uu dibanaha u ahaa rajiimkii hore tagay markaas laba geeriyooda naxanaysatan asagoo cadaalad weli helin erayada ugu badan uu isticmaalana ay tahay inuu cadaalad heli doono ama cadaalad uu raadinayay waxyaabaha inta badan asxaabtiisa ay ka diiwaangeliyaan intaa waxaa ka mid ahayd inuu mararka qaar dhihi jiray waqtigayga maala gaaro geeridayda bay soo dhawaatay xanuunka ay ku haysay adduunyadan uu cadaaladdu ku laayahay oo uu dhibanaha iyo dulmanaha ku yahay xanuunka ay ku haysay uu la geeriyooday abshir maanta uu naga hooseeyaa dhammaan wuu naga wada tegay allah uu naxariistaa leenahay wayna damqinaysaa aadayna u xanuujinaysaa abshir geeridiisa kolay hadal badan ma sii geli karno allah uu naxariisto shilka inta aan ka warhayno gaari ay ku saarnaayeen ilaa shan qofood waxaa naloo sheegay warbixinta naloogu sheegay in balcad markay ka soo baxeen diirada caliyaala meel la dhaho ayagoo maraayo inuu gaarigu gadoomay ilaa boqol mitir uu sii gadgadoomay xitaa gaariga marka tiimka la saarnaa isaga yar kaloo walaal ahaa geeriyooday saddex qofood oo kaloo naloo sheegay inay gaariga la saarnaayeen oo uu darawalka ka mid yahay way dhaawacan yihiin isbitaalada muqdisho yaalaan marka intaas waaye abshir waxba caruur kama tegin hadda intaa ognahayna xaas uu ka tegay ma jiro waa nin nolosha keliga oo ahaa maadaama culaysyo badan iyo duruufo uu wajahayo dhibaatooyin iyo dulmi badan uu tirsanayay waqtigiisa ugu badan inuu cadaalad helo gelinayay marka allah uu naxariistaa leenahay kullu nafsin daa'iqatul mowt dhammaan uu naga wada tegay maanta ducu naga mudan yahay ilaahay uu naxariisto qabrigiisana allah u waasicay insha allah shirkadda somnet telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban somnet telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah